duqa degmada Oodweyne ee weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan dawladda hoose ee degmada ayaa maanta dhagax dhigay dhisme cusub oo lagu kordhin doono xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Daadmareed, kuwaas oo laga maalgelinayo dakhliga dawladda hoose. Waxaana dhagax dhigan oo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka wasaaradaha waxbarashada iyo howlaha guud ayaa waxa ugu horreyntii ka warbixiyey duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qasaar Rooble, xoogyaha fulinta dawladda hoose, isduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Daadmareed, iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Oodweyne. saako taarasu tahay 3/2023-ka waxaanu halkan dhagax dhigaynaa wasaaradda waxbarashada oo aanu sameynayna geediyo wixii kale kulli qolal iyo xuraacaya mashaariicdan oo ka tirsan mashaariicdii 2023-ka noo horshaysnaa ayaanu dhagax dhigaynaa saaka. Wasaaradda caafimaadka lafteeda waxaa naga maqan isduwihii, iyadana dib baanu ka dhagaxi doonaa markuu imaado haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin saaka waxaan halkan dhagax dhignay wasaaradda waxbarashada qaybtii geerka iyo kulli qolaal raaciya. Maanta waxaan joognaa xaruntii xafiiska waxbarashada ee degmada Oodweyne oo dawladda hoose ay ka mid tahay mashaariicihii qorshaysnaa 2023-ka, islamarkaana loo sameynayo geed iyo adigu xafiisyada qaar in lagu kordhiyo. Waa mashruuc aad u ballaaran, waxaana fulinaysa dawladda hoose degmada Oodweyne, waxaana laga fulinayaa dakhliga ay dawladda hoose soo xarayso. Islamarkaana maaha dakhli ama hay-ado ama meel kale ka imanaya ama mashaariicdii kale aanu ka fulin jirnay, laakiin kani iyo ka caafimaadka insha allah berito aan dhagax dhigi doonaa. Intaba waxaa laga fulinayaa dakhliga dawladda hoose degmada Oodweyne, waa cashuurtii dadku ay bixiyeen oo dib loogu celinayo oo baahiya asaasiga looga faa'iideynayo. Islamarkaana waxqabadkii golaha deegaankii dawladda hoose degmada Oodweyne ay 2023-ka qorsheeyeen ay ka mid tahay mashaariicdani, iyo kuwa iminka dhammaanaya saaka ayn booqan doonna ay ka mid yihiin xarunta caafimaadka ee cusbitaalka lagu kordhiyey iyo fooqan dawladda hoose waxa weyn isna maanta dhammaad ku dhow. Waxaan rajaynayaa inay kuwana si dhaqso leh u qabsoomi doonaan. Codsadkii dawladda hoose ay soo saaraysay ayaan maanta alxamdulillah rabbilcaalamiin ka dhagax dhigaynaa inaanu xafiisyada qaar u kordhino, inaanu geer qurux badan u samayno, iyadoo wasaaradda caafimaadku nagu xigi doonta. Aan u samayn doono iyadana xafiisyadeedii iyo goobtii wasaaraddii ay ku shaqayn lahayd, maadaama gobolku yahay gobol ballaaran. Alxamdulillah rabbilcaalamiin, ilaah maanta dee isugu keenay halkan. Saaka, halkan waxaanu isugu nimay inaanu dhagax dhigno dayrkii xafiiska gobolka Daadmareed ee wasaaradda tacliinta oo in badan raadinayay taarkaabay maanta suuro gashay oo la dhagax dhigayaa haddii la yidhaa. Isduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Daadmareed Xasan Jaamic Cabdillaahi oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu dhismahan u yeelan doono wasaaradda. Waxaanu halkan ku dhagax dhigaynaa dayr loo sameynayo xafiiska waxbarashada gobolka Daadmareed, hawsha oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo fulinteeda golaha deegaanka ee dawladda hoose ee degmada oo uu kow ka yahay maayorku. Arrintani waxay naga dulqaadin doontaa haddii alla ka dhigo culays weyn oo xafiiska waxbarashada gobolka ay ku haysay dayrlaanta iyo xafiisyadiisa oo kooban. Mar kastana mashaariicda dawladda hoose fulisa waa qaar u adeegaya adeegyadii bulsho ee dee sharcigu farayay isla markaa loo soo doortay. Mar labaad, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dawladda hoose ee Oodweyne, golaha deegaanka, xildhibaanada, maayorka, xogayaha dawladda hoose, maayor ku-xigeenka, intaba iyagoo xil iska saaray muddo dheerna hawsha ku tala jiray sidii ay marun uga biyo dhalin lahaayeen. Waa markii ugu horreysay marka dhismahaasi dhammaado ee xafiiska waxbarashada ee gobolka Daadmareed uu noqdo xarun aad u ballaaran oo loogu adeegayo waxbarashada kala duwan ee gobolka ka socota. Ugu dambeyntiina waxay mas-uuliyiintani soo kormeereen dhismaha cusub ee fooqa ee gabagabada ku dhow ee ay yeelan doonto xarunta dawladda hoose ee degmada Oodweyne. Sidoo kalena waxay mas-uuliyiintani kormeer ku tageen dhismaha ay dawladda hoose ku kordhisay cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne, kaasoo hadda uu dhismihiisu dhammaaday. Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, magaalada Oodweyne.